Recording is good. So, maanta waxaan baranaynaa casharkan Advanced Arrays. Waa casharka saddexaad ee isbuuca labaad on section one. Marka Advanced Arraygan waxaan ku dhiganaynaa waxyaalo oo wixii aan soo baranay oo isku gugeynayo waaye iyo wax cusub aan ku baranaynaa insha Allah. Advanced Array marka module-kan waxay practice nagu siinaysaa waxyaalahan la dhaho oo aan ku baraweynaynaa dot map, dot filter, dot reduce waa waxyaala kamid a JavaScript oo ku jiro wixiihin waa properties ay leedahay arrays-ka JavaScript. Waxaan kale oo xoogaha aan dib ugu laabanaynaa callbacks-kii. Markii aan kuwan aan callbacks-ka sababta aan ugu laabanaynana maxaa yeelay dot filter, dot map, dot reduce-kan waxay isticmaalaan callback ay isticmaalaan si ay u shaqeeyaan. Marka waxyaalahaas aan xoog saaraynaa maanta waxaan ku bilaabaynaa callbacks aan ku bilaabaynaa iyo maybe a review camal oo aan horey wixii aan u soo marnay. So haddii aan lemi code ben aan soo furto waxaan sameynaynaa review waxaan ku sameynaynaa callbackskii. So lemi open it. Let me see here. Advanced arrays lecture. I'll save it here. Then settings ka xirka bedelaya. Okay, so hadda nayan furanno and mention console log anaga. So waxaan ku bilaabaynaa number one. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa callbacks. Callbacks kan dib ugu laabanaynaa waxay yihiin. So let me zoom in. So callbacks ka waxay yihiin aan dib ugu laabanaynaa. Marka callbacks ka waxay ka kooban yihiin laba wax. Midda hore waxaa weeye waa higher order function. High order function oo ah waxaa weeye waa function that has a parameter as another function. Okay. So high order function waxaa weeye waa function aad function kala parameter uga dhigi kartid. So parameterkan waxaa weeye waxyaalaha aad functionka dhex gelinaysid. Callbacks na waxaa weeye callback functions waxaa weeye waa a function you can pass to the high order function. HOF waxaa loo soo gaabay high order function as an argument. Si micnaha argument ahaan aad u gelin kartaa high order function. Example na arkayna hadda. Let's do a quick calculator aan sameyno oo aan ku sameyneyno callback. So marka waxaan sameyneynaa function aan sameyneynaa. Calculatorka waxaan ugu wacaynaa calc aan ugu wacaynaa. Waxaan siineynaa saddex parameter. Number one, number two, iyo callback. So this one callback. Waxaan sameyneynaa marka return waxaan leenahay callback oo haysto laba parameter. So number one iyo number two haysto. So kan waxaa marka waa high order function waaye. Maxaa yeelay sababta high order function u yahay waxaan nidhi waa function oo qaato parameter parameterka qaato oo function kala raadinayo. So waa kana function kala callback way. High order function. Okay. Waxaan sameynaynaa marka hadda callback yaan sameynaynaa marka. Callback marka wuxuu rabu noqon karaa function kastuu noqon karaa. It doesn't matter wuxuu yahay. Hadda waxaan sameynaynaa calculator. So waxaan sameynaynaa callback addition ah, callback subtraction ah, waxaan aasa sameynayna. So let's say let add equal to kan waxa waa anonymous function. Marka waxaan sameynayna waxaan leenahay num1, num2. Inta waxaan gelinayna marka we could put return num1 plus num2. Kan waxaan ka dhigi karnaa we could make it a arrow function. Haddaan rabno waxaan ka bixinaynaa calaamadan oo functionka kabacdina returnkan aan ka bixinaynaa iyo tan inta waxaan gelinaynaa calaamada falaarta aan tan meesha ka bixinaynaa. So call arrow function aan ka dhignay and that's easy way oo arrow function looga dhigo. So hadda functionkan waa function caadi wuxuu sameynaa wuxuu isku daraaya labada number waana callback. So kan wuxuu aadaya meeshan kore marka. So haddii aan baashan ku sawiraya aan soo bixiyo waxaan sameynaynaa add can waxaan gelinaynaa meeshaan. Okay.
so and then function kan halka markaan gelinno wa function kan win or calc ya waxa sameeyna waxa soo celinna function kaas oo la execute garee oo macnaha la dhahay invoke garee so waxa u baahan yahay marka callback laba number u baahan yahay marka so that's waxaan sameeyna hadda marka waxaan u yeerayna function ka kore let's call the call the function kore so waxaan leenahay console log waxaan leenahay calc waxaan siinayna number 1 number 2 iyo callback number 1 waxaan ka dhigayna kab soo qaad 4 number 2 waxaan ka dhigayna 5 callback waxaan ka dhigayna add kan so add so hadda let me know hadii macna ku sameeynin so hadda add kan oo ah add kan waxa weey waa function kan weey this whole function waan qaadayna waxaan gelinayna meesha aan gelinayna so function ka wuxuu sameeynaa marka kan weyn oo high order function ka wuxuu soo qaada function kan wuxuu run gareynaya return wuxuu soo celinaya function kan add ka uu soo celinaya callback ahaan soo celinaya marka markuu soo celiyo wuxuu sameeynaya kan leftrigis callback oo ugu wici karta darafted sabti waxa harto ugu wici karta kan waxa harto ugu wici karta so uu soo celinaya ka bacdi wuxuu u baahan yahay laba number number 1 number 2 waa kan aan siinay number 1 number 2 so now all wuxuu sameeynaa kaliya waxa weey kana run gareynaa marka function ka dhameystirmo shaqadiisa kan uu run gareynaya oo uu execute gareynaya marka kan markii uu shaqada u bilaabo wuxuu sameeynaa wuxuu isku daraa labada number ka bacdu noo soo celinaya so shaqada intaas waa ay hadii aan run dhahno we say run here waynu noo soo celiyo result ka 9 so 4 plus 5 waa 9 marka saas shaqadu sameeyay any wax su'aal ma qabtaa taas mid su'aash kooda horta waxa waa arrow function marka isticmaalayno braces ka ma u baahnaan miya braces ina furno xirno waa optional waa so hadda tartu xasmin ka inta gelinaysa kana line cusub gelini saana leedahay so braces ka mar hada galiso waa inaad dhahdo return inaad dhahdo okay okas saas samayn kartaa waa optional hadaar tahay line ina connected braces ka bixini return ka kana xaq geeni bas that's it you're done koo kala marka function keyword ka function isticmaalaa isan hal line ku qori kariso ma my because function ka marka isticmaash keyword ka waxa u baahan tahay markasto calaamadan curly ka u baahan braces braces kana baanta so hada ka bixiso ma taqaanaa iyo ma work okay marka yeah function kan hada oo high order kan calculator u baxay waxa bas graysay saddex parameters number 1 iyo number 2 iyo callbacks oo asagana ku noqdoona function kala ku noqonaayo function kan waa ha marka markii function kan uu ka bilaabo ama function ka labaad oo shaqada laga soo bilaabo add kan la wacaako so return markuu hal kan la waco add go ahead sa ya kan markuu lagu bilaabo mid fair mise mid ku weyna wax lagu soo bilaabo so hadda kan waxa u yeerina kan weyna u yeerina markii hore so waxaan invoke gareynaa kan laakiin shaqadiisa waxa waaye inuu soo celiyo function kan inuu soo celiyo so hadda function ka laba parameter uu weydiinaya markii aan function kan dhahno waa kana waa u pass gareen waan seen function ka wuxuu yahay already waan seen so wuxuu leeyahay okay callback waxa ku replace gareysa add ku replace gare halkan put here add and waxa sameysa number 1 iyo number 2 waxa ku replace gareysa 4 iyo 5 like that so had the function kan la soo celinayna marka calculation kan mid kan aku qabanaayo so kan marku soo celiyo macnaheedu waxa waa sida kan ugu yarna meeshan amal invoke gareenay iyo function kan uu invoke gareenaya kan so wuxuu sameeynaa oo ku xulay run garee function kan marku run garee kan kan shaqadu qabanaaya marka yeah so that's all callback intaas waa laba function oo kan kore u yeeray kan hoose that's it so I think we're fancy and also hal kala no gelin karna bas add ma ahna ku kala gelin karna so we could do subtraction amala samayn karna so let's do let halena sub
equal to function. Halmar, aka codsade example kan ma ka dhigi kartaa? Afun. Yeah, go ahead. Yani kan hadda waxa u baas gareynaysay tirooyinka caadi u baas gareynaysay halmar ma ka dhigi kartaa ayadoo keyboard ka qofku ka soo gelinayo. Kan amala. Kana. Misa kan. Yeah. Okay, harta numbarada in keyboard ka lagu soo gelinayo. Hadda parameter kan oo 4 iyo 5 oo We could do that too. So waxaan sameynaa marka hadda inta waxaan sameynaa variable waxaan leenaa let num1 waxaan leenaa let's say num1 is equal to prompt inta waxaan leenaa inter first number and then variable kan sameynaa waxaan leenaa let num2 equal to prompt inter second number. So had the mesh on 4 and 5 waxaan ku replace gareynaynaa 4 wa num 1 iyo num 2. So had the function waxaan raa gareyno wuxuu weydiinaa laba number wuxuu weydiinaa. So had the and then run okay it will say okay give me the first number and then let's say 9 amal. And then give me the second number, and then maybe 5. So I don't also start 9 plus 5, 14. Actually, 95 and also start it. How about see 9 and 5 for me was garbed the hell, scumodarin. So how about and then seven? Concatenation is me. So instead of concatenation, how about and then I'll number cut it. So how can I get again and how I want to get the parse into a hollow. So let's put a parse int prompt. So akana prompt box. So hangilina we just put yep. So how about in amarkal uyerno and then an angilino. So halen hai halen inter parse int num one. Actually, in a variable called Glino, right? So we could say something like that. Let num first num first number is equal to. I think that's how it is. Parse int, and then kind of halen I let second num equal to parse int, and then halen I num two. So at the corner, ku pass karenena because had the number why. So no shaqayna hada. So we say this and this. So I had the clear dano rangre number kale 9 and 5 and grino. 9 plus 5. You should print for 14. So hada hasa mene love the number string aha waxaan u bedelnay number halka ugu bedelnay and then waxaan ku pass kareena function key in grino. So that's callback. Waxa ku pass kareen kartid. Let me comment out. Let me know if you need more explanation. What's the school of school of Shaqayna? So that was a review. I had the core high and Katabane callbacks. Manto Hangarin America advanced array methods, or you could just say array methods. So array methods go high while add be muhim uyin. Wa kuana ku basic eh but sidee loo heli karaa array method ka so hadii aan furno let's go here aan tagna enter if we go here console kana tagna aan sameyna basic array aan sameynaa so let's say amal something like let's say fruits amal is equal to waxaan leenahay let's create an array gan waxaan leenahay banana and then hangilena maybe one more uma baahnin match an apple online okay so had array guys inter dan dano fruit dan dano uno so sara ki no sara so had fruit dan dano dot uno so sara list of methods or hala an ku apply karen karno array gan waxa kamida length amal dan length dano inter dano uno so sara inta waxa ku jirto array gas hadan dano fruit markale dot waxaa kala badan jiray marka waxyaalaha waxaa kamid ah map waxaa kamid ah reduce ambrandon amount iyo waxaa kamid ah let's see iyo
iyo filter aa kamid ah kulli waxaa waxaan baran doonaa soo kulligood waxyaala kala duwanay sameeyaan soo kuwan waxoogaa way ka qatarsan yihiin markii loo lengthiga camal waxaa u baahan tahay callback function u baahan tahay soo haddaa ayaga u yarto let's say map camal haddaa u yarto keligiis ma shaqeynaa haddaa saa iska dhahdo inter dhahdo waxuu kuma soo saaraayo so waxaa u baahan tahay map inaad dhahdo and then at function oo callback agles u ku sheega asaab ku sheega samajeed callback function u baahan tahay so inaad dhahdo something like waan baran doonaa hadda meesha tegaynaa so inaad dhahdo halkan function inaad geliso function item something like that and then function kaasa soo celiso and then you have to do that so and then tan soo xir now waa inaan dhahno something like cancel log item dhahno so mid kasu soo celinaa marka hadda so banana iyo apple so taas waxaan baranayna maanta waxay ku xiran yihiin arayga so the first one waxaan baranaynaa horta marka hore data aan soo copy garaysto datadan waxay ku jirtaa meeshaan intay ku jirtaa israel waatana datadan leh waaye waa magaalooyin waaye iyo dadkooda iyo dadka degan so waxaan sameynaynaa let's just copy paste that okay so datadan aan isticmaalaynaa si aan u practice gareyno midda ugu horeysa aan sameynayna waa waxaa weeye let's do map aan sameynaba let's start with map so map dot map okay so map-ka wuxuu sameeyaa wuxuu soo celinayaa return a new array so waxyaalaha sababta badanaa aan u isticmaalayno waxaan map-kan u isticmaalayno oo map-kan wuxuu qabanaya waxaa qaban kara for loop aa qaban karto so haddii aad rabto inaad wax ka heshid kasoo qaad meeshan datadan statekan camal haddaad rabto inaad ka heshid ama dadka ka badan konton kun camal ka badan something like that waxaa isticmaali kartaa horaan u baranay waxaa isticmaali kartaa for loop caadi ah iyo if statement isla isticmaalaysaa laakiin sababta aan u isticmaalayna waxyaalahan advanced arraygan wuxuu soo celinayaa array cusub arrintaa waxay ka socotaa markii la fiiriyo programming in general badanaa waxaa la dhahaa data haddii lagu siiyo datada laftirkeeda ha bedelin ha ku sameynin isbedel koobi ka samee kabacd koobigaas isbedel ku samee marka waxaa la dhahaa immutable aa la dhahaa micnaha waxaa waaye waxaan la bedeli karin iyo wax la bedeli karo programmingkana badanaa haddii aad samayn karto ha bedelin wax lagu siiyo so haddii information lagu siiyo information laftirkiisa ha bedelin maxaa yeele markaas kuma laaban kartid dib uguma laaban kartid waxka micnaha qaladki aad samaysa camal kaba soo qaad kama laaban kartid maxaa yeele wixii waaba bedeshayba there is no way to go back marka maabkaani filterkaani waxaa loo soo saaray waxaa waaye inaynan bedelin datada oo mid cusubay ka sameeyaan so copy ka sameynayaan so that's waa arrin weyn waayo xataa inta xataa aan xoogaha aan kusoo qaaday oo markii noqoto in wax la koobi gareeyo waxaa jiro arrin la dhaho xataa waxaa laga sameeyey framework dhan oo javascript oo la dhaho immutable js something like that la dhaha akana framework dhan aa laga sameeyey waxaa weeye waa system ku ogolaanayo wax kastoo ageliso isma bedelayaan wixii sidoodii ahaanayaan kabacdi micnaha koobi baa ka sameynaysaa and then immutable in programming haddaa fiirisana waa concept weyn waaye oo in object oriented and functional programming an immutable object unchangeable object is an object whose state cannot be modified after it's created so waa kana immutable waxaa laga wada waxaan isbedeli karin immutable waa concept weyn waaye laakiin inta waxaan ka fahmaynaa bese maabkan micnaha ma bedelaya datadan wuxuu ka sameynaa copygaasu bedelaya okay that's not manipulate okay the original array arrayga wuxuu kama bedelayo that map used for converting data waxaa loo isticmaalaa in data wax looga bedelo badanaa laakiin taas ma aha waxa anagu isticmaalayno and that's it so map waxyaalahaasu khatar ku yahay so haddaadaan rabno map inaan isticmaalno waxaa u yeeraysaa magaca datada so marka hore waxaa sameynaysaa variable cusub so sababta aan variable cusub u sameynayno maxaa yeelay waxaan rabnaa wixii cusub baa usoo celiyey arrayga cusub baa usoo celiyey inay gasho variablekan so something waxaan sameynaynaa hadda marka let's do something like aan qaadno aan ka dhigno stadyada magacyadooda oo lasoo gaabiyey w n y aan ka dhigno lower case camal aan ka dhigno but intaan saa sameynay horta aan soo celino datada anagoo isticmaalayno so tan waxaan leenahay lower case
state into halena hay waxa soo qaadana data magaceeda waxaan leenahay city data dot halena hay map soo halkaan marka map ku meesha aan ku kaga shaqeysiinayna waxaan gelinayna callback function oo halkan ku jiro so callback function kan macnaa wuxuu sameeynaa data di soo celinaya wixii u baahnaa shaqada u baahnaa ka qabanaya waxa isticmaalna item waxa la dhaho item kan wuxuu u taagan yahay item kasta oo meeshan ku jiro uu u taagan yahay so waa sida amal for loop ka marka isticmaalayno waxa isticmaalayna i so waa i de amal waaye so markasta uu dulmaro midaan waxa waaye waa i hadana i kale so saas u dulmaraa so i hadda isticmaal karnaa darna laakiin markii aan halkan joogno waxa isticmaalna item okay so function ka furayna caadi aan loo soo baashil ugu soo xiraa qaansada because laba qaansada digital inaad isku soo xirto ay okay so hadda waxaan sameeyna marka all we need to do is hadda halena return let's say item amalan dhano return item amalan so console log aan leenahay waxaan console log reenina magacaan oo variable ka in console log reenina so hadda dan run dhano waa inuu noo soo celiyo data dan oo dhan one by one okay one by one noo soo celiyo oo object ah so taas caadi waaye ba hadda waxaan rabnaa inaan soo celinno state-ed inaan soo celin laarna magacyada state-ed inta la bedelaysa waxa ku bedelaysa dot magaca keyga ku bedelaysa so datadan hadda wuxuu eegtaa object like object ma aha and waxay tahay ma garanaysa datadan nooc ay tahay what type of data ma xusuus taa ama macnaheedu ma wax ma aqris wax san ma aragtaa dukor so dib ma la hadii arkin waxay eegtaa object ay eegtaa laakiin object ma aha objectiga waxa lagu garanayaa sax so objectiga waxa lagu garanayaa waa marka object sameeyneysid waa san waa object so waxa sameeyneysid dot marka la isticmaalayo objectiga waa marka lo so key waxa kala soo dhaxbaxaysa key ba sameeyneysa city siyaar al-amla leeda hada difference ugu dhaxay labadan waxa waaye city ga kan walaa code malaha kan laakin city ga code uu leeyahay geesa ka saaran so tan waxa waa datadan waxa waa marka waa json waa json waa type called json waa json wuxuu taagan tahay javascript object notation waa hub no notation waa hub datada macnaha lagu lagu keydiyo oo databases ka iyo meelaha macnaha information laga soo jiito badanaa databases ka servers ka ya lagu keydiyaa so tan marka waa json way okay all right so so an marka halkaan waxaan sameeyna marka hadii aan rabno inaan u yeerno state ka daran inaan u yeerno waxaan leenahay state and then clears run magacida state ka dhan inuu object inuu noo galiyo waa variable cusub so tan waa variable cusub waaye waxaan niri un dot state waxaan niri item dot state okay so that's sida oo loo sameeyay map function marka any question aka qabtid map ka how to do map ka so hada map ka function caadi waaye arrow function oo bedelinaa in a second go ahead okay so dhimma laha waxaan sameeynaa arrow function oo bedelno so let's copy kana copy kareenna let's change it to arrow function so arrow function waxaan sameeyna marka hore calaamada function ka bixineyna ko kan gudaha waa waxaan u bedelayna arrow function waxaan gelinayna halkan falaarti saan waa ku deyn kartaa this will work la ka darna hal line inaan ka dhigno waxaan ka bixineyna tan aan ka bixineyna meesha return kan ka bixineyna and then waxaan ka bixineyna bashan hello ha ma maqsha Can you hear me? So hadda this should work marka hadda tan caadi waa same waa arrow function waa kana so kan waa arrow function way so item waa parameter key and then kana waxa la soo return green la soo celinay so this is hadan clear kareno this should work exactly like this one now we have one missing after argument okay waxa naga qaldan hadka iga xun iga ran noqdaa ma dhimaa take your time iga bax baxaya take your time so let's see let's run
should work. Okay, we have to remove the. Okay, yeah, that was it. Comma then I'm in it. So can we arrow function way? Marka arrow function oo kusoo celin kartaa. So that's one way. Waxaan kala sameeyayna hadda let's try in an an ka dhigno states ka magacyadooda in lowercase ka dhigana. Hadaar to lowercase ina ka dhigtid waxa jiro in calaamadii lowercase ka lagu dhigayo waxa jiro hal lahato lowercase JavaScript. So to lowercase waa method waa JavaScript eh wakaasa waa xarfa la soo qaadaya oo uppercase lowercase ka dhigaysa waxa dhan. So saasan u sameeyayna. So inta la waxa leedahay state dot to lower case to lower case and then that's it. So kan waa method way. So hadda waa inuu noo saaro states ki oo lower case ah magacyadooda. Maka. Okay. So that's sida loogu sameeyo adapted map function. Hadarta inaad ku sameysid data inaad u yirtid. So any question about map ka intaan ka gudbin? Okay. Waa tusaa karnaa. All right, let's see. Waxaan ku xijinaynaa, let's try waxaan ku xijinaynaa so map waa marnay. Filter aan ku xijinaynaa reduce ka automatisinaynaa dhimalaha. So filter that filter way filter ka wuxuu yahay let's grab information kista for each no we don't want to use them for each okay filter so filter asagana waa another hub kala oo data loo bedeli karo and wuxuu leeyahay waxyaalo badan uu leeyahay for example filter ka wuxuu soo celinayaa returns a new array wa sida amal map amal way asagana array cusub soo celinaya does not manipulate macnaheedu ma bedelay data the original ka ahayd original array waxa kale oo uu leeyahay so wuxuu sameynaya it filters out results into a new array okay so that's pretty much it for filter so filter kan soo shaqeynaa exactly sida amal map key data dana isticmaalna waxaan sameeyna let's aan soo jiidana magaalooyinka ugu waaweyn aan soo jiidana so let's magaalooyinka 50,000 dadka badan aan soo jiidana so waxaan sameeyna marka variable cusub markasto so let's say constant let's say big pops amalana population magaalooyinka ugu waaweyn waxaan leenahay city data oo ah datada maxalli jiray kor oo noogu qeexan waxaan leenahay filter adan waxaan gelinaynaa halkan callback function sidii kan kor amal callback function waxaan leenahay item exactly sida maapka amal waayo just to hukul doing waxa qabanayaan so return waxaan leenahay waxaan soo celinaynaa datada ugu badan so macnaha waxa ugu badan so halena item dot halkan if statement waxa halbad inaa gelsoon baahnaad so inta halena population into population ka badan 50,000 halena I think that's 50,000 so hadii aan console greeno big pops waa inuu noo soo celiyo population ka badan magaalooyinka ka badan xalli jiray magaalooyinka ka badan 50,000 so inta halena kan console log halena big pops so let's see so I think it shouldn't miss elina let's see yeah so wuxuu soo celinaa array ay ku jiraan magaalooyinki ka badan 50,000 dadkooda ka badan yihiin hadii aan rabno in aan gelino magaalooyinka magacyadooda meel then waxaan dhahayna qolaysa markaas if same tii aan isticmaalno on dhahno hadii ay tan ay run tahay then waxa ku push kareysa magaalada magaceeda city-ga array cusub so we could say here say a let or constant dimalaha big city amalan lahayn intana waxaan sameynaynaa empty array
inta arreygan waxaan gelinaynaa marka dadkan micnaha populationka magaalooyinka ugu waaweyn. So inta waxaan leenahay if tanaan gelinaynaa saan haddii xaaladda tahay waxaa samaysaan leenahay big city dot push waxaa ku push karaynaynaa item dot city magaalada magaceeda. So now big city haddii aan console galayno wuxuu sameynaya magaalooyinka wuxuu noo soo gelinayaa 50,000 ka weyn. So waa Seattle, New York iyo Boston. So filterka kaasa marka filterka waxyaalaha ku kala habeyn kartaa oo ku kala shaandayn kartaa oo datadan habkaarta u kala shaandayn kartaa. Wax su'aal ah about the filterka si u shaqeeya? Okay. So kuwan straightforward way waa callback function. Function ka haddii aad inaad wax u yeertid filterka camal waad filter gareynaysaa, macnaha if statement isticmaalaysaa, haddii uu yahay mapna just waxaa soo celinaysaa wixii lagu weydiiyo, and that's it. Alright. Waxaan u gudbeynaa reduce ka asaga waxaa ka duwan yahay quant. So hadaan aadna reduce ka marka waxyaaluhu qabto waxaa kamid a marka asagana sidoo kale wuxuu soo celiya array ma soo celinaya actually. So that's the difference-iga. Waxaan leenahay returns a value but not an array. Wuxuu soo celinaya hal xaraf ama hal number uu soo celinaya. Reduce-na badanaa waxaa loo isticmaalaa marka aragti nambara inaad isku dardartid. So xarabna inaad isku darna kaba soo qaad land area-doo dhan inaad isku dardarnaarna ama xarta population-ko dhan inaad isku dardartid magaalooyinkan. Isku dardarkaas isku daraa waa reduce macna. Xarafka erega micnihiisa ba saasaaba reduce wixii in la soo yareeyo waa reduce oo la isku soo yareeyo. So tan waxaa does not manipulate, ma bedelayo ma bedelayo the original data. Waxaa kale waxaa weeye waxaa loo isticmaalaa used for sums and products. Okay. Badanaa waxaa loo isticmaalaa markii oo website kaba soo qaad aad rabtid in ay isku dirdirti lacagaha qofku wuxuu gadanayo, yaad wax isticmaali kartaa reduce. And that's it. So waxaan some example aan ku tusaya marka. So same data isticmaalina. Let's use the same data. Let's see. Same data isticmaalina marka reduce-ka waxyaalaha waxaa jir uu leeyahay oo u baahan in la ogaado. So let's look for actually reduce ka and fear not syntax is reduce JavaScript. So I can now. So we may say arke namar kore before and gudha usiglin. Okay. So reduce method executes reducer function that provides on each element an array and results a single value. Mena hulu yalkan reduce wixi samayna function wixi soo jiidanaysa la dhaho reducer wuxuu sameynayaa wuxuu ku soo celinayaa hal wuxuu ku soo celinayaa hal result. Hadda meesha camal example kan ayna siinayaan waxaa weeye waa array oo nambare ah reduce isticmaalaysa oo halkan waxaa weeye arrow function waaye. So reduce-ka laba parameter u qaadanayaa, wuxuu qaadanayaa accumulator waxa la dhaho iyo current value ku qaadanayaa. So labaas u baahan yahay. And then kabacdi waxaa isku daraysaa accumulator-ka iyo current value. So si ka yar duwan u sameynaynaa saan, laakiin muhiimadda waxaa waaye wuxuu isku dardaraya. So if we go back here, waxaan sameynaynaa constant, waxaan sameynaynaa datadan aan soo koobi karaysano si inoogu soo dhawaato. So datadan waxaan sameynaynaa xarabna isku dardarno dhulka dhan land area-da inaan isku darnaarno. So waxaan bixinaynaa variable la dhaho total land area. Variablekana waxaa galaayo value-ga marka la isku dardaro kulligood. So waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay city data dot waxaan leenahay reduce and callback functionki u yeerinaa. Callback functionka marka reduce wuxuu qaataa labo parameter u qaataa. Parameterka ugu horeeya waxaa weye accumulatorka, waa kana accumulator. Waxaa rabtaa ugu wici kartaa dartid sometimes waxaa la acc wala loo soo gaabi accumulator. Accumulator micnaheedu waxaa waye waa kan wax isku aruurinaya waaye. So xarafka ahaan english ahaan waxaa weeye isku aruuriya. So wuxu isku aruurinaya accumulator. I think that's what spelling kisa.
iyo wuxuu baahan yahay current value. Current value wuxuu rabaa noqon karaa waxa kale uu la mid yahay sida itemkan dhihin camal la mid yahay. Waa waxa aan hadda joogna camal waa kan camal waa current item waa. So tan waa current item, tan current item. Marka so hadda dan furno function kan waxaan u baahanahay marka inaan soo celinno land area-da. So waxaan sameynaynaa example waxaan siinaynaa for example no actually let's just assert in so return a len hay and then waxaan leenahay accumulator. So hal waxa kala naga maqan intaan san sameynin. So accumulator ku wuxuu baahan yahay meel uu ka bilaawdo. Haddaan meel uu ka bilaawdo aan sameynin meeshaan uu ka bilaabayo wuxuu ka bilaabayaa 83.9 uu ka bilaabayaa 83.9 markuu ka bilaabo wuxuu sameynayaa current value-ga iyo wuxuu isku darayaa accumulator-ka. Accumulator-ka marka la bilaabo waxa waa 83.9. Current value marka la bilaabana waa 83.9. Wuxuu nusinaa marka number qalad uu nusinaa maxay yahay waxa u baahanahay accumulator-ka marka la bilaabo inuu 0 yahay ka bacdi uu ku daro 83.9 ka bacdi wuxuu isku daraa 0 iyo 83.9. Haddii aan labadoodaba aan let's actually cancel log an accumulator so aan calaamadan seeno this is the accumulator okay and then halena inta ku base kara accumulator ka and then waxaan sameynaynaa mid kale inta waxaan leenahay cancel log kana halena this is the current value okay value ga hadan joogno waaye inta waxaan seeninaa current value dot land area in a scenario land area because waxaan baahan number ka inuu soo jiito okay so hadda aan cancel log garayna marka waxaan aan fiirina bal waxa ka soo baxo let's see so hadda wuxuu sameeyay is accumulator okay accumulator ka marka hore object waayo samjeedid wuxuu sameeyay wuxuu ka bilaabay so accumulator ka meel aan ka bilaawna malaha marka qalad uu siinaya so adart accumulator kinu 0 ka bilaawdo ad error seenaya waxaan sameynaa inta 0 gelinaysa so you put 0 here 0 ga macnaheedu waxa waa accumulator ka 0 ka bilaaw so hadaan aan run gare wuxuu sameynaya hada so jeedid I think si qaladan aan qoray accumulator ka maybe let's see accumulator spelling is correct okay 0 and then uku daraya oh okay ina soo celinno okay we have to return so itana dano return accumulator plus current value variant that land area ina dano adey kala ma soo celinayo resultiga okay so hada dan clear dahno wuxuu sameynaa marba mid u aada marka so hada sa inta ugu jeedid accumulator ka ku bilaabanaayo waa 0 waxa ku xigaayo current value oo ah wuxuu fiirinayaa tan ugu horeeyay xarfka ugu horeeyo oo arrayga waa kana land area-da 83 ku bilaabaya wuxuu ku xijinayaa marka accumulator marka wuxuu sameynayaa wuxuu isku daraa 0 iyo 83.9 isku daraa waa 83.9 current value so halkaan hadaan ku bilaawno 10 amal hadaan ku bilaawno 10 dahno aan raan gareyno then wuxuu sameynayaa 10 ku bilaabaya wuxuu isku daraa 10 iyo 83.9 isku daraa waxaa 93.9 so maasha soo qaladka and then wuxuu dhan wuxii siin qonaan total ka qalad uu noqonaa so 0 go u baahan tahay markasta so hadda dan ran gareyno it will run at the end maasha ugu hooseeyo waxa helaysa total ka helaysa okay so hadda tan hadan ka bixinno maasha aan ran gareyno wuxuu siinaya just total ka uu siinayo clear marka isku daro 83.9 302 iyo I don't know, oh, because we didn't call it, okay. So, console log, total land area. So, add the down rank, we don't see why 300 iyo waxaligiro. Or 700. So, if you scoot dare can, iyo can scoot dare. 749.8. Okay. So, reducer ka wakasa, ubaahin laba wax, waxarabta awwa ikarta laba dan, marqaar qada xarkasa waxasasin la dahay, marka qarqada xarka saabkan item in la dhahay laakiin waa ina gudahan sidoo kale ugu yarto so acc marka dhahdo kana ina acc dhahdo kana ina dhahdo item hadda saas dhahdo still wali u shaqeynaya laakiin laba shay u baahan yahay markasta si uu shaqeeyo wax su'aal ma ka qabtaan reducer ka
reducer كان حلو استعمال النمبر إن سكوت دردر مركزته. So that's usually حلو استعماله. Any questions? Okay. So لما لها مركز حنسمينا إن شاء الله. I think إنت عسوكو إيجي هاي. And حنفيرنا إن assignment تيجا. So we go here. Assignment تيجا مركز لبا وحكو يديني سا callbacks أو دور سؤال لقا ويديني يو array methods كهذا. So data وين على قصينا وحاله بدنا كبوحان and then وحاسمين سا ميت كسر حاكا سمين سا وحبا كسمين سا so وحن بآخر نسا وحيس سمين لقدر هم بسمين بس and then callback نسي دوكلا to read this وحن قصينا وا callback is very simple واحدة and وحاله اسكو basic إيه واي but اتنوا example so this is example كاب كرا عن كاغ فلا انا اسميسيد وانا اسميسيد high order function كي كبعدنا callback هذا كان عمل high order function وايسا وجد الريجا أو أه الريجان يوحى كجرو يسيب أو أه callback function كي بعد هالغرة بعدين اسميسيد انتو حلي get length past the length of an array into the callback so there تانك there هاي الريجان حلر بعدين callback function أكو سميسو تانو أنا هشميت قدام بيو الريجان متك قدام بيو أنا هشواي كان وانا سميسيد وانا سميسيد callback function اسكو دراعي لابا نمبر I think واسمينا ميد exactly the same واسمينا كان وانا multiplication اسكو دفاناعي لابا نمبر كان وحاواي contains checks if item is present inside a given array وفي حافير نسا ان او item او كجرو الريجا so list تغا عملو الريجي item كنا وانا check رنسا and then that's it storage problem كنا دارتا سمين كرتا وح سؤاله so far okay go ahead قرار الآن أو كسو قريكو تادي I think it's a heap وح با connection سكي كنت أعلم ممغلو وحييرا يهون عمل مقاري Okay. Okay. Ustad, wey maqlasa. Hada ku maqlaha. Waxa rajayn ustad inaad hadda su'aal loo kaleysid. Asalka kulli wax badan kuma fahmin hadoon mun ustad. Cost kala ku fahmin si ku da appoint me as a community secretary for collections today. Also, I want to congratulate which I am the chairman. Also, I am a teacher of Duxi and at night. The morning of being in the father's work. Also, I work there. So there is one and more problems that so in today I was late. So this had a change of study in the grand side. Had the soul look this way, feeling trusty when I saw Asher. Ha, inshallah, one record go on Dubai, Dibno down Kata, and notes can one share grey, or we had the corporate okay. alright waskikin deenaya ee wixii hore soo soo diray insha Allah qaybii hore waxa di in ku taageen insha Allah let me know and inta soo dir ka tan soo dira waxaan leenahay waxa soo socdo spring project labaada soo socdo so sometime wuxuu imaanaya next isbuuc dambe I think below gisa so insha Allah soo dadaal insha Allah inta dadaal kartaa ina qofka busy waaye but try your best insha Allah okay. insha Allah أي إن شاء الله خير أن يرجعنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته